kulankan oo ka qabsomay gudaha qasriga madaxtooyada dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku qabilay wafdi ka socda dawladda Finland kaas oo uu hoggaaminayo madaxa horumarinta mashaariicda Finland u qabilsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubne kamida jaaliyada reer Puntland ee dalkaasi wasiir ka tirsan golaha xukuumadda siyaasiyiin aqoonyahan iyo qaar kamida qaybaha kala duwan ee bulshada inkastoo kulanku uu qaatay saacado fara badan haddana ujeedkiisa ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sidii loo sii laba jibaari lahaa mashaariicda horumarin ee dawladda Finland ay ka wado deegaanada Puntland gaar ahaana ka hortagga nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu tilmaamay in dawladda Finland ay qayb ka tahay dawladaha sida weyn qiimeynta xaaladaha deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka uga caawiya maamulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaana uu sidoo kale tilmaamay in maamulka Puntland ay abaal badan u hayso dawladdaasi Finland isagoo mar la hadlaya qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa reer Puntland ee ka yimi waddankaasi Finland ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in iyaguna deegaankooda dib ay u soo xasuustaan islamarkaana ay ka qayb qaataan mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya halkaasi madaxa horumarinta mashaariicda ee Finland u qaabilsan Soomaaliya oo isaguna hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay qayb ka yihiin meelaha ugu badan ee lagaga hortago nabaad guurka iyo ilaalinta arrimaha deegaankana kor loogu qaado waxaana uu cadeeyay in dowladda dalkiisu ay diyaar u tahay inay sii laba jibaarto guud ahaanba la shaqeynta dowladda Soomaaliya gaar ahaana maamulka Puntland oo qayb ka ah dowlad goboleedyada sida gaarka ah ay ula shaqeyso kulankani ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah kulamada uu madaxweyne Saciid Dani yeeshay iyo markii dhowaan dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland idaaros magne wararka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.